waxay ku xiray sharciyada ilaalinayna cid kasto oo abaabul iyo kharbudaad wada nabadgelyo darad dalkan ka wada xasaanad ma wa fala garasi dambigii ku jira oo aflagaada oo caayif fanaabiga caayiyo oo leeyahay bal cirro waxa ku qabto ayuu ku tiraabay mid ka mid ah taliyashi aanu raacnay ee inta badan ku lahamiya ubad ku aha qanaacdi qaraar ku dilay tay kan xima qabow satayo ale ma qoyana qiral she ibrooy bal kan qabo ada oo qalbi Puliiska Soomaaliland ayaa haatan soo saaray amar la yaab leh kaas oo ah in fanaanada Ugbaad Aragsan maxkamad la horteegi doono sidoo oo kalena markaasi lagu xukumi doono fal argagax leh kaas oo ah in markaasi in si toos ah loo qaarijiyo fanaanada Ugbaad Aragsan maxay kaga duwan tahay fanaaniinta kale ee Soomaaliland iyo sidoo oo kala markaasi saraakiisha xabsiga dhigtay oo dhahay maxaad cirro heesta ugu qaaday oo u diray cirro xilka qabo adaa u qalmay Ugbaad Aragsan waxa ay maalmo koor ku biirtay sidoo oo kalena markaasi ay si toos ah ula shaqeynaysay heesta ama suugaanta bahda xisbiga wadani iyadoo markaasina soo qaaday heestii ahayd cirroy xilka qabo adaa u qalmay taas oo saraakiishii xabsiguna markaasi ay dhaheen markii ay xireen maxaad u tiri cirroy xilka qabo cirro miyuu u qalmaa xilka iyo erayo lamid kuwaas oo bahdilaada fanaanada ayaa sidoo oo kale waxaa lagu daba joogay oo markaasi lagu haystay markii ay diri sidoo kalena ay si cad u tiri warbadeenu iib ma aan hadalkaas oo la yaab ku noqday Muuse Biixi hadaba waxaan halka idin kula wadaagi doonaa codka sirta ah iyo muuqaalkii ay fanaanada Ugbaad Aragsan sida cad u tiri xilka qabo cirrooy iyo sidoo kale markaasi badeenu iib ma aha iyo hadalladan oo uu ka xanaaqay Muuse Biixi sidoo kalena uu si cad u sheegay in cirro xilka uusan u qalmin sidoo kalena heestaasi Ugbaad Aragsan ay qaaday ay tahay hees aysan markaasi cirro iyo wax lamid ka ahba aysan ka yeelan inay xilka qabtaan Soomaaliland haddaba dhammaantii muuqaalkan la igla dhacaysina shargareeyo war badan kama gaaro muuqaalkan ayaa idin kula wadaagi doonaa badilaada ku socota garxajiska iyo sidoo oo kale fanaanada weyneed ee beesha garxajis oo markaasi Muuse Biixi iyo wiilkiisu ay xilligan si cad xabsiga arrin yaab leh ugu sameynayaan saaxiibayaal waxaa yaab iyo ama ka ku noqotay qof kasta oo Soomaaliyeed in beesha garxajis aan loo ogolayn inay madaxweyne ka noqdaan Soomaaliland sidoo oo kalena fanaaniintooda iyo wariyayaashooda Muuse Biixi oo madaxa cag kala dhacayo sidoo kalena markaasi uu caawayna yiri sidee u dhigi ka dhaacirroy xilka qabo balda oo shawacan in muddaaba wala daba socday oo waxa daba socday ku xasil doona daba socday in muddaaba ma taqaana ugbada maadaama gabadh fanaanada tahay iminkana ay ka tirsan tahay fanaaniinta xisbiga rajada shacabka ee wadani waxaan u maleynayaa sababta daraadeed in loo xiray oo komitee badan oo loo soo qorqorayay ee ugbada waa lagu xirayaa iyo falal badan oo ay la kulantay oo hanjabaad hore oo ragsir doon ay u soo hanjabeen ba jiray marka waxaan u maleynayaa in sababta loo xiray ahay maadaama ugbaad gabadh fanaanada ay tahay heesa badan xisbiga wadan ay u qaaday inahaasan u maleynayaa loo xiray iminka ma ka hor haysaan meesha ku jirta ugbaad markii saldhigga New York gisa laga qaaday baa nagu wardambaysay ninkii taliyaha ahaa ee noo diiday inaan raacno oo meesha la geynayo aan ogaanana waxaan ugu yiri saldhiggan dhexe ayaan goynayna marka saldhigga dhexe kulli imkayna ma aaday sidan wararka ku helayo saldhigga dhexe inaan joogin oo xarunta saydhida loo gudbiyey ayay wararku sheegay masi caadiya baa loo kaxeeyey mise jirdil baa loo geystay markii la kaxeeyey goobta shaqada markii laga kaxeeyey anaga la soconay wax jirdil looma geysan laakiin markii saldhigga New York gisa aanu galay taliyaasha labada taliya mid ka mid ah la qadafa oo aflagaada oo caayif fanaabiga caayiyo oo leeyahay bal cirro waxa ku qabto ayuu ku tiraabay mid ka mid ah taliyashi aanu raacnay ee inta badan ku lahamiya ugbaad ku ahaa cirro waxa ku qabto cirro waxa ku qabto waxa ay timayeen nin dad moodada ma taqaanaan qof mas'uul baan waa inuu ay timaya oo magaran saacad wajigiisa ka muuqato idin kula imsaahayeen markii ugbaad la qabanayay markii ugbaad la qabanayay aniga iyo ugbaad iyo inan kale oo ugbaad walaashida oo joogtay meherada ayuu baan u ahay qaranba qurum xaqooqo ihanada hogaan qalmo qulub tagad ka hadi qareen u taho qashaha xisbigaaga qabka habo shacbigi qushu ay baaqiray rajadi qaranka xaloo xaqo baxdo hadduu qumman yahay qorshihii lumayo muwaadinkii kuusta bishadi qanacdi qaraar ku dilay qaybkan xima qabow satayo ale ma qoyana qiral she ibrooy balkan qabo adaa oo qalbi
الله قنيا حساب تقري مركاد في الكقابات تروح قمنا شرعي قروح ذلي قرارك الصحو شرعي قروح ذلي قرارك الصحو قطحها نقبورا غلاف كتير قطحها نقبورا قبيال كتير قرانك يقول كيف هبو قرانك يقول كيف هبو قياس وعنو قيانا قل الرويت الكقابو أداء قل كتشوك وير هوي كتشوك كتشوك وبكتشوك مصاغر تان كتشوك وير هوي كتشوك حسيني باتي كتشوك تباشي با عشورا تيريو انا تشوك هما صومالي ويس تيريا حتى ندد محي دحيال سينا بكوما كلا شرما كتشوك وير هوي كتشوك كتشوك حسيني مبادي كتشوك كتشوك تباشي با عشورا ولا لو معن كتشوك كتشوك وير هوي كتشوك كتشوك وحباتي رأي كتشوك حسيني مبادي كتشوك تباشي با عشورا تيريو انا تشوك هما صومالي ويس تيريان حدا نداد افتحيال سينا بكوما كلا شرمان كتشوك وير هوي كتشوك ابطو كتشوك وير هوي كتشوك وحباتي رأي كتشوك حسيني مبادي كتشوك كتشوك وربا كتشوك سوقرا وربا كتشوك سوقرا وراني دك افك حلو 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 وراني قم مدح افك هاي قلنينا لسان لسان وانا انا فاتي يا انا بدافتي عشان انت في عاني هاي حكيتك كيف يمكن نيسان انا جوغو هما صومالي ويرس تيريان حتى نتاديسكو افي سينا بوي كتوك كتوك وحباتي راي كتوك حسيني بعدي كتوك نامي با عشورا كتوك وارهوي كتوك كتوك وحباتي راي كتوك حسيني بعدي كتوك تباشي با عشورا تيريو انا جوغو هما صومالي ويس تيريان حدا ندل افتحيال سينا باكو مكالا قوان كتشوغو وارهوي كتشوغ كتشوغ كتشوغو وارهوي كتشوغ وحباتي رأي كتشوغ حسيني مبادي كدا كدا وارهوي كدا كدا